su'aasha labaad waxay leedahay gabarba waxay leedahay nin suufi ba ay qabi jiray markaa wuxuu igu yiri soonka iska dhaaf jannada anaa ku geyn doonaay waxay leedahay jannada anaa ku ballanqaaday anaa ku geyn doonaa soonkan iyo waxaana isku lugeynaysa iska dhaaf marka waxay leedahay sannado badan baanan soomin arrintaa darteed laakiin waa dambe waxaan ogaaday inuusan janno waxba ii haynin marka soonkaas iyo muddadaas dheer ilugooyey maxaan ku sameeyaa soonkaas bismi illahi raxmaan raxiim jannadu hadday sidaa u fududdahay waa la wadageli lahaa horta haddii wadaad miskiin oo meelahan joogaayo uu ballanqaad ku bixi karo jannada waa horaa la kala gadan lahaa lacag la kala siisan lahaa aqoon darradu dhibkeeday leedahay gabadhaas inay ku qanacdo wadaad miskiin ah oo isaga lafihiisii wax ula jannaan kuu ballanqaaday inay ku qanacdo aqoon darra halkaa gaadhsiisa ruux markuusan aqoon lahaynna wax walba waa ka suroobaan saas daraaddeed baa mar walba waxaan ku celcelinaa waxa la barto si aan lagu duufsanin masalada labaadi wax weeyaan ilaahay tabaaraka wa tacaala jannadiisa cid ballan qaadi karta ma jirto nebi maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi qur-aanka kariimka alla wuxuu ku sheegay in uu yidhi aniga wax la ysku samayn doono ma ogi aayadda ku jirta fii suurat alla ku sheegay tabaaraka wa tacaala maa adri maa yufcalu bii walaa bikum idinka iyo aniga toona wax laydinku samaynaya ma ogi nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh rag saxaabadiisii ka mid ah nin saxaabi ahaay oo jaliil ah cuhmaan ibnu madcuun la dhihi jiray bal in aad u qaali ahaa qiimo badan ahaa ayaa geeriyooday reer marka wuxuu ka tirsanaa reer ansaareeda oo uu ku jillaa gabadh reerka ka tirsanaydoo umulcalaa la dhihi jiray ayaa waxay tidhi markuu dhintay oo geeriyooday waxay tidhi walle waxaan markhaati ka ahay cuhmaanow in ilaahay ku karaameeyey nebiga wuxuu ku yidhi sal alla alayh wasalam umulcalaayey seed ku ogaatay in ilaahay karaameeyey markaasaa waxay tidhi rasuulka ilaahayow cuhmaan ibnu madcuun hadduusan ilaahay karaameyn yaa kaloo uu karaamayn lahaa markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alayh wasalam umulcalaayey isaga iska daaye aniga wax laygu samayn doono ma ogi buu nebigu sal alla alayh wasalam marka jannada uu nebi maxamed sal alla alayh wasalam qaraabadiisii u ballanqaadi waay oo uu yidhi naftiina naar ka furta anugu waxba idinma tari karee wadaadka soomaaliga ee shafka u garaacday kee waay marka yaa soo wax cajiiba maa warka murtidiisu waxa weeye gabadhaas wixii soon ee ka tegey khaladka kaga tegey waa inay soo qallayso intii bilood ee kaa tagtay khalad baad kaga tagtay soo qallee ilaahayna dembi dhaaf weydiiso wallahu aclam